بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدل هانتي مداود يالا كنا سوى دوادة برامج كاردولي يدايو تدبات كان اينو كي يجدو نو ديك مدى بلديك او هست مادة قبل كتوك دير تاسوينو دير دكو سار نو وحيابها كلا دولة ديك مدى سي كاقبسو ميا إسان نديه ودن بيي أتاني ينتي سومالي لان دي بلسو نغطو يحر نمدي دا وحي سوتر يهور مركة كلا دوانة كاتس قادة يديغانة دا سومالي لان كاسو يسوكوشي ريه ركة كلا دوانة قبل دا ديك مو ينكي يديغانة دا يريا ريادات كنو ليهي barnaamijkan gaar ka ah oo qayb ka noqon doona barnaamij taxaneedka dhuliga dhaayo ee aad kala socon doontaan Aerial TV toddobaad kasta waxaanu si gaar ah ugu duristaagaynaa degmada Beledweyne oo qiyaastii ilaa 150 km dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer degmada Beledweyne waa degmo taariikheed qayb weyn ka soo qaadatay halgankii xorriyadda Soomaaliland waxaana ay gudhig u ahayd dadaalladii dib loogu hantay dalka ila waqtigaasi waxay degmadu ahayd mid baahiyo badan ay ku gadaanayeen waxana soo maray maamulo badan oo mid kasta muddo xilka soo hayay kuwaasi u hanaanka wax qabad iyo dib u dhismeel kala duwan soo gaadhsiyay balan dib u eegna waxyaabihii ka qabsomay labadii sano ee u dambeeyay degmadaasi oo majaraha hoggaanka u hayay Aadan Saalax Awdiriye oo saddexdii bishan si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo igmaday intii uu Aadan Saalax xilka u hayay degmadaasi waxa uu qaaday tallaabooyin horumarineed oo ku doonayo inuu kor ugu qaado bilicda degmada hanaanka isha socodka degmada iyo deegaanada ku xiran isagoo baneeyay wadooyin halbowle ah oo soo gala degmada Beledweyne sida wadada isku xidha Beledweyne iyo Burco arrintaas oo noqotay mid lagaga dheehan karo bulsho iskeed wax u qabsan karta iyo hoggaan dadka ku dhiirin kara inay tacab geliyaan deegaankooda waa kan Aadan Saalax Awdiriye oo ka waramaya bal waxyaabihii uu qabsamay intii uu degmadaasi maamulka u hayay hawsha ballaaran ee horumarka ee degmooyinka saddexda aanu ku walaalaynay waa Beledweyne iyo Qoryaale iyo Warcibraane hawsha ballaaran waqtigii aan ka soo bilownay Beledweyne degmada Beledweyne ayaan hawsha ka soo qaadnay run ahaantii maalintan hawsha soo bilaabaynay yaani dadka badidiisu culays iyo waxa la qaban karin bay u arkayeen hawshaas alxamdulillaahi rabbil caalamiin dadka shacabka ama community-ga sida uu gudoomiyaha horeba u sheegay waxaan dareensiinaynaa oo aan dadka taabsiinaynaa oo dadka u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa in wax la qabsan karo waxaan waydi kala qaban doonaa anagu ka maamul ahaan markii aan magaalada Nimi ee naloo soo magacaabay waxaan diirada saarnay oo hal abuur ka dhignay aniga iyo maamulkii degmada ee la joogay ama mas-uuliyiinta degmada waxaan hal abuur ka dhignay degmadeennana aynu maanta joogno waxaa ka bixi jiray laba wado oo wadana waa wadada xuduudka wadana waa wadada Burco baxda ayay ahayd wax sirfeeya may lahayn run ahaantii may lahayn dadka shacabka ahi inay doonayo magaalada inay maal gashadaan inay hantidooda dhigtaan sababtoo ah magaaladu bilaa sirfeey bay ahayd annagu waxaan markaaba diirada saarnay oo hal abuur ka dhignay inaanu magaalada bilicdeeda iyo sirfeygeeda oo maanta ay inoo saamaxayso in 25 wadog in ka badani ay ka baxdo inaanu sirfeygeeda qaadno ilaahayna waa nagu guuleeyey waana wax inoo yaalla qof kasta oo maanta hantidiisa dhiganaya ama maal gashanayaana uu degi doono meel uu hubo oo aan wado lahayn sidaa awgeed arrintaasi waxaan ku soo dhaweynayaa inta inoo dhiban saaxiibkay Cali Faarax Cali oo isaguna halabuurkii ugu horreeyay wax ku lahaa degmadana hore uga soo shaqeeyey inta u harsan sarfeyga magaalada oo koonayaasheeda inuu inoo dhammaystiri doono Cali Faarax Cali uu ku soo dhaweynayaa qodobka labaad annagu markii sarfeygaas noo hawlgalay ama uu noo hirgalay waxaanu diirada saarnay oo hal abuurka iyaga labaad ahayd arrintaa horta waxaan uga mahad celinayaa hadalku laba laalaabo dadweynihii i garab qabtay ee shacabka reer Beledweyne aha iyo dadweynihii dhulka aan ka jirnay cagafyada ka marinay oo maanta na hareera toban oo maanta u damqaday degmadooda aad iyo aad baan dadkaasi iiga raalli noqon doonaan anigoo kaashanaya laamaha bulshada ururada bulshada odayaasha iyo maamulka degmada waxaan diirada saaray oo ii muuqatay inagoo u jirna maxmiyad aada u dheer magaalada Burco wada la'aan inagu dhacday iyadoo aanu anagu islahayn markaa waxaa la tartamaysaanba waxqabadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxaan diirada saaray inaanu bixino wado wadadaas oo hawl badan iyo arrimo fara badan inagu keentay waxaan uga mahad celinayaa intii ila soo shaqaysay iyo guddidii hawsha ila waday
oo ay geesinimo iyo waxqabad mugla ino muujiyeen dad ayadoo aynu muuqaal ku arki doono YouTube-kan ay inoogu jirto ay aad iyo aad inoogu taalo inay inoo dhagax inoo daamurka inoo saari doono guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa Cali Faarax Cali baynu taana kusoo dhaweynaynaa insha allahu tacaala reer dhiganiga garab kula qaban doonaa iyadana halkaas kusoo dhawo dhaafayaal kale kadib anoo hadalka idiinsoo koobaya walaalayaal waddooyin aanu barnaynay hadday tahay waddada u baxda Coodale iyo Bilidhig iyo hadday tahay waddooyinka dhagax dheer taasina waxqabadkayagii aanu annagu ku howlgalay ayay ka mid ahayd waxaanu qabannay oo intii aan anigu meesha joogay noo suurto gashay xurfadaha maanta xurfadda Bilidhig labadii sannadood ugu dambeysay ama muddada aan joogay biyo kamay go'in run ahaantii waxaa ilaahay nagu ilhaameeyey inaanu waddooyinka gacmadeeda oo jabi jiray aan u moosnay oo u xidhnay oo biyo xidhan weyn u samaynay oo aanay mar qura ilaa ay maanta aynu joogno aanay dadka bulshada deegaanka degta aanay biyo ka waayey waxaan ilaahay nagu ilhaameeyey oo aan anagu magaalada u qabanay magaalada aynu joogno daad baa la tegi jiray dhammaanteed kuray ku taalaa daad baa la tegi jiray waxaanu ka samaynay inaanu daadka ka xidhno magaalada oo aanu ka wareejino biyaha oo aanu ku darno meelo aanay magaaladu marin togo kale aanu ku darno taana ilaahay baa nagu ilhaameeyey waxaa halkan nooga muuqan doona bilicda magaalada sida aanu waddooyin geesta kale shacabka degmada Bilidhig mas-uuliyiin iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka marakacay mudnaanta danta shacabka iyo dardargelinta howlihii shaqo ee muddo laba sano ka qabsoomay degmada intii uu majaraha hoggaaminayay Aadan Saalax uu diriyay waxaanu gelbinaynaa maayarkii hore aadan saalax diiriye oo nin aad u fiican ahaa oo intii uu nala joogay inkastuuna in badan nala joogin aanu aad iyo aad waxqabadkiisa aanu ugu qushuucnay oo asaguna aanu sii gelbinayno oo aanu doonayno meel halkan ka sarreysa inuu tagana waa sii gelbinaynaa aadan saalax wuxuu ku suntan yahay waxqabad waxaa ugu boogdheer waddada ka baxda Bilidhig ee halkan laamiga ka gashay ayaa wixii kale horta taasaan idhin ballaadhnayd ee wax ka qabatay ee degmada horumarinta ugu weyn ka qabatay waxay xukuumaddii kulmiye ee uu hoggaaminayay Rugu Cadaagii aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaayim أحمد محمد محمود سيلاي هذا سدد سنوات ايه أنا قدوميهاش اللي كلا بدلا يلا سو شقين يي أنا حلك فلين تهيي وها كقب صومي مشاريع عاد فربضن وأنا كل جزء كوبي كري وحسبي ككل مية يو حكومة دي وكلا دمبيي ايه أحمد محمد محمود سيلايو يوم وصبي حيو قامين يان أي يقو فلين وأنا قوم هذا غينا aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa ka qabsoomay doorashooyin saddex doorasho ayaa ka qabsoomay muddadii anigu aad joogay waxaa ka qabsoomay saddex diiwaangelin iyo laba kaad bedel waxaa ka qabsoomay hawlo fara badan oo nabadgelyadu muhiim tahay oo ugu horeyso waxaa muddada aan joogay aad iyo aad iyo aad aanu ugu hambalyeynaynaa xukuumadii kala dambeeyay xukuumadda waxqabadka ah ku suntanaa ee ku xisbiga kulmiye ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa waxaan leeyahay xukuumaddan xukuumadda bedeshay waa xisbigii kulmiye Muuse Biixi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa labada doorasho isaga dambeeyay labada xil isaga dambeeyay labaduna waa xisbiga kulmiye waxa weeye waxqabadkii hore iyo ka dambe labadaba waxa weeyaan xisbiga kulmiye ayuun baynu ka sugaynay dooranayna isagii ayaanaynu ka hadlay imikana ka sugaynaa wixii noo hadhay ee degmada Bilidhig Aadan Saalax Diiriye kaasoo ku suntan waxqabad la taaban karo kana mid ah waddada dheer ee isku xidha saddexda degmo iyo gobolka waxaa kaloo uu qabtay magaalada wax sarfayo ka jiri jiray may jirin suri kastaa uu xidhnaa asaga oo ka saaray
سرفي لماي سرية لو هرسنت هاي انت كا هرسنة ان شاء الله والله بيحضونا هلوريتشنيت وحنو قرينا وحنو عدينا انا قدومي هوريد المدى بريديك قدومي عادن سالح او ديري انو ها قدومي وحقبتك قدومي ديرنانتا قدومي هرمركا وحا قدومي وبابعدي ودادا دير اكا بادن بقولك كيومتر اساقو هل اسكرهو iya hal gaari ah afaga fowata inuu wadada baneeyo oo uu hindisa degmada Bilidig inay yeesho laami waad ma beentay ba hoteyna si sharaf leh baan u sugoteyna wuxuu ku suntay wax qabad waxa weeye maayirka dhaqaajiyay wadada ilaa Bilidig ilaa qoryaalaha ee maxay ahayteen dadweynaha oo gacan ka helay mooyaan aan cod kale gacan ka helin ayuu ahaa waxa weeyaan ta sida runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu sugoteyna aad iyo aad aad iyo aad waxaan u amaanayaa madaxda hore ee halkan maamulka ka haysay madaxda hore halkan maamulka ka haysay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gudoomiyaha hore iyo gudoomiyaha iyo xogayhiiba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin way shaqeeyeen way nolo shaqeeyeen si fiican bay nolo shaqeeyeen deegaanka iyaga wana anaga way nala shaqeeyaan aad waxaan ku cabanayno wanaag mooyaane waxaan ku cabanayna midna ma jirto horeeyo maayirkii hore iyo xoogayii hore halkan waxaa looga furay markaasi wanaagsan baa looga furay waxqabad baa lagu tilmaamay waa la cadeeyey anaguna waa ugu mahadnaqaynaa gudoomiyihii hore Aadan Saalax iyo xoghayaha hore Ismaaciil waxaan rulayna waxqabad baa laydinku tilmaamay dee magacba kala tagteen insha allah xulalka waaweynna waa heli doontaan annaguna waa idinku taageersanna waa ku raacsannahay degmada waxqabadka ay sidaa idinku caddaysay madaxdii hore ee degmada waynu sii sagooteynaa waana u ducaynaynaa madaxda cusub ee degmadana waynu soo dhoweynaynaa waa u ducaynaynaa waana la dardaarmaynaa madaxdii hore ee degmada waxaan leenahay runtii muddadii aa xilka soo hayseen wixii aa qabateen intii annagu gobolka aanu joognay iyo intii ka horreysayba waa ka markhaati kacaynaa shaqo wanaagsan baa degmada ka soo qabateen si wanaagsan baa u shaqayseen waqtigii ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inaa halkan ka tagtaan na waa ka tagteen waxaan idin leenahay wixii aa qabateen ee aad degmada u qabateen ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo halkan maanta aa ka tagteen meel ka sii darajo ka sarraysana insha allah biidnillaahi baari ilaahay baan idinka baryaynaa guud ahaan badaawadayaal barnaamijka ood kala socoteen telefishinka aerial intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaa isku soo dibiriday idina soo diyaariyey isla markaasina idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah maxamed matan gabalaax tan iyo intana hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh